tababarkan loo qabtay dhalinyarada degmada marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa ahaa mid sare loogu qaadayo xirfadooda aqooneed. Sidoo kale, dhalinyarada ayaa waxaa lagu fahansiinayay tababarkan sidii ay dhiirigelin u sameyn lahaayeen. Tababarka ayaa ah mid socon doona muddo 4 maalmood ah, waxaana bixin doona macallimiin khabiir ah. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada marka ayaa ka qayb galay tababarkan loo qabtay dhalinyarada degmada marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada marka Cabdullaahi Cali Axmed Waafow waxa uu dhalinyaradu kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan cashiradan la siinayo. runtii halkaa waxaa lagu qaadi doonaa tababar uu bixi doono Ustaad Maxamed Cumar Asbixi doona ayaa lagu qaadan doonaa. waxaa idin soo jeedinaa ama idin ka codsanaa waxaad tihiin dhalinyaradii dalka ama deegaanka ama degmada marka runtii macalinka waxaas idinka arka ayaa geey doonaa meelaha kale oo badan aska bixi doona tababarada. waxaas ka warbixi doonaa ikhlaaqda iyo dabeecadda aad halkaas ku joogtiin. haddii wanaag as idinka arko iyo sharaf iyo kiraam as idinka arko meel kasto astago idinka warbixinaya waan idinka sheekay doonaa. haddii as idinka arkeen dhibaato iyo cashir aan la dhageysanaynin iyo fowdo iyo dad maaragtay aan wax in la baro aanan istaahileen haddaad u ogtiin warbixinteedu u qaadi doonaa cid kasta oo soo dirtay dawladii soo dirtay ayaa u geynayaa. marka waxaa idinka codsanayaa sharaftiina iyo kiraamadiina iyo dabeecadiina wanaagsan inaad la soo baxdaan oo aad macalinka tustaan. qof walba marka waxaa saaran diiniyan ayay u saaran tahay, xisiyan ayay ku saaran tahay dabeecadaada inaad qurxisid, macalinkaada tustid wanaagaada iyo sharafta deegaanka. haddii hal qof u xumaado ardaydan halkan fadhida inta kale waa wad xun tahay ogaada. ma maqasheen mahmahay ah badda hal malaaya qurmiyo. mahmaadaas dadkan way ku dhex jirtaa. naftaada ka bilaab, qofka saaxiibkaada ku garab fadhiya dheh tartiib istajid. ma banaana qofka ku hortaagan ama macalinka ku hortaagan hortiis inaad wax xun iyo maaragtay wajh xun oo qaab daran iyo kelmad xun inay ka soo baxdo. wax banaan ma ahin. wax meeshaas aad ka barataan macalinkaas idin siiyo inaad qaadataan marka ugu horeyso, maskaxda gashataan, kadibna gaarsiisaan malaayiinta dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku nool gadaashiin. gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibrahim Aadan Cali Najax oo tababarka furay ayaa dhalinyarada u ballan qaaday in laga dhisi doono gobolka Shabeellada Hoose gaar ahaan degmada marka xarunta ugu weyn ee dhalinyarada gobolka. annagu waxaan idin ballan qaadaynaa wixii ka dambeysay manaarkan dhalinyarada degmada marka inay hesho xarunta dhalinyarada gobolka oo dhan in halkaan la idin kaga dhiso. annaga idin ballan qaadaynaa saaxiibo noo dhisa ayaan haysanaa. annagana ka maamul ahaan waan kabaynaa, ishalqaan aan ku dhisaynaa xarunta ugu weyn ee dhalinyarada laga hogaamin doono gobolka Shabeellaha Hoose markaan ka dhisayno. sidaas la mid ah waxaan idin hagaajin doonaa maktabadii dadka markay guriga ku soo daalaan meesha imaan lahaayeen oo buugaagti ay wax ku akhrisan lahaayeen ayaan ayadana idin dhisi doonaa. waxay idin kaga xiran tahay bas inaan isfahanno, dawladnimada aan ilaashano, muddada aan wada joogno, gudoomiyaha iyo maamulkiisa iyo ciidankan aan la shaqeysaan. waxaan rabnaa gobolkan iyo Soomaaliya oo dhan marka inay hormuud u noqotaan rabnaa. waxaan rabnaa dhalinyarada inay u diyaar garoobaan inay leeyihiin dhulkan meel kale oo aad leedihiin male. dalkiina Soomaaliya la dhahaa, gobolkiina Shabeellaha Hoose, degmadiina intaa marka intaan haddaad fahmi weyso wax kale aad ka fikirtid wareerkeeda leedahay. nasiib aad leedihiin, waqti fiican aad haysataan, waqtigiina ka faa'iideysta. hafiirinin hebel iyo hebel iyo hebel meel iska dhig. gurigaaga halkaan waa, mustaqbalkaaga halkaan uu yaala. noloshaada adiga go'aan ka gaar, siday u ekaan doonto go'aanso. haddaad rabto inay kuu wanaagsanaato maanta jaaniskaad haysataa ayaa ka harin, dawladnimada ilaasho. waxaad arki doontaa iftiinkan ka fiican aad arki doontaa. hal sano iyo bar ka hor marka sidaan ma ahayn. waddan marka taariikhda laga dhumin rabo asaga dhan in la burburiyo la rabo, taariikhdiisa la qariyaa.
ma aaminsantahay hadda awowyaasheen aabiyaasheen inay ka soo qayb qaateen wadamo hadda Afrikadan ku yaala xornimo inay helaan Soomaaliya inay hormuud ka yahay yaa aaminsan yaa la baray ma banana barin bay reer hebel iska ali iyo kan dil iyo kan qarxi iyo aan qaxnayna keen iyo meeshan nolol ma taale iyo buush aan dhisan iyo waxa la baray dadkii waa rafaadeen maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa maalmihii la soo dhaafay si kordhinaya tababarada la siinayo bulshada magaalada marka ay xarunta gobolka Shabeellada Hoose toddobaadkan ayaa magaalada marka ay xarunta gobolka Shabeellada Hoose waxa lagu soo gabagabeeyay tababar la siiyay maamulka degmada marka ay xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan maamulada hoos yimaada magaalada marka ay xarunta gobolka Shabeellada Hoose